iyo sharmaarke axmed jaamac muuse ayaan halkan waxaa ku dhimatay hooyadeydii qaaliga ahayd ayaan ku waayey masiibo ilaahay u gartay ayaa heshay guriga hantideeda ayaa ku duntay meel kale oo haddii buxugmay wax laga saarayo ma jirto dee markaa iminkana dee sii maydka loo aasi lahaa unbaan magaransay tartiib ugu jirnaa lacag badan baa nalagu xidhay lacagta waxaa nagu xidhay maamulaha cisbitaalka markaa cid kale oo isku haysata iyo wax kale mushkilada oo ka taagan meesha ma jirto markaa ma hayno lacagtaasina hadda nooma diyaarsana markaa waxaanu jecel lahay dee sidii ma garanaysaa dee nalogu soo gurman lahaa